magaalada muqdisho maanta waxaa gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen u kala doortay laba garab oo ka mid ah gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka soo gala baarlamaanka waa ka yimaada dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya gudiga maamulka doorashada Soomaaliland xilibanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska dhex doortay gudoomiye iyo ku xigeen sida lagu shaaciyay barta Facebook ee gudiga doorashada ee feed waxaa gudoomiye u doorteen Qadar Xariir Xuseen halka gudoomiye ku xigeen loo doortay Najib Xuseen Soomaali gudigan isdoortay waxay ka koobnaayeen 7 xubnood 7 xubnood 3 4 kamid waxay ahaayeen xubnihii kamid dhinaca gudoomiye waa 4 xubnood oo kamid waxay ahaayeen xubnihii kamid dhinaca reesar ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule Qadar halka 3 xubnoodna ay kamidan dhinaca xukuumadda waxa ka maqnaa 4 xubnood oo iyagana kamid dhinaca gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi kuwaas oo iyagana daqiiqada kadib Muqdisho kulan ay ku yeesheen ku doortay gudoomiye iyo ku xigeen waxay ka dhigantaa in gudigaas oo 11 xubnood ka kooban ay leeyihiin laba gudoomiye ku xigeen iyo laba gudoomiye oo labaduba laba garab kala ah Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu u kala safan yihiin Mahdi Maxamed Guuleed wali xukuumadda Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaru ballan qaaday in xafiiskiisa laga hagi doono arrimaha doorashada gobollada waqooyi ee gudigan sida ku shaqeynaya wax warar kama soo bixin waxa keenay in uu waramay Saleeban Ciidid Cusmaan oo ay gudoomiye u doorteen garabka taageersan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi barnaamijka reer iyo kulmiye waxaan ku socodsiinayaa doorashada Soomaaliland la mid maaha doorashooyinka kale ee maamul goboleedada ee Soomaaliya waxa hagaya oo gacanta ku haya waxay ministarka xafiiskiisa waxaanu kala tashanayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare heshiisku sidaas ayuu ahaa waxaanay keeneen labadoodu min 4 xubnood gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka min 4 xubnood bay keeneen ray minister kuna wuxuu ku karay 3 xubnood waxaana lagu heshiiyay 8 xubnood inay isdoortaan waa gartay maadaama 4 xubnood ee ra'iisul wasaare ku xigeenku maanta ay isdoorteen iyagoo aan waxba nasoogaysan anaguna waxaanu isdooranay mid rasmi ah oo wax weeyaan 4-tayadii ayaa isdooranay 3-dii kala dhinac xukuumadda kiimidna xagee bay jiraan ma dhankiina mas dhinac kale 3-dii xagga xukuumadda kiimid laa waa maqan yihiin labada dhinac ma jiraan miya anagu laba dhinacana kuma ogin dhinacana kuma ogin laakiin sawirra la soo bandhigay waxay muujinayaan in 7 xubnood oo 4 ka yimid dhinaca wasaaradda ku xigeenka 3 xukuumadii magacaawday 7-daas inay doorasho galeen oo ku xigeen iyo gudoomiyaha doorteen sawirrada waxa la qaaday intii aanu seminaarka ku jirnay hoteelka aanu deganaa raaw sawirro rasmi ah maaha kuwa maxay dan idinku ugu soo dhex muuqana marka inta tababarka ku jirteen isku meel baanu deganeen laakiin maadaama tiimkaas ay shir la dhawaayeen wax weeyaan 7-daas halkaas lagu qaaday sawirrada anagu sawirrada ma ogin marka aad sida aad ii sheegtay doorashadii ay aydan idinku warheyn dhacday ma baarteen sababta ma la weydiiyay muxuus ayaa waxa idin ka dhaxay dhalinyaradiina gudiga waxaad weydiisaa su'aasha gudiga federaalka heer fiit ayaad weydiin kartaa taa sababta ay u soo socotii waayeen anaga shaqo ma taalnaa taa adiga maxaa ogtahay oo dadka u sheegi kartaa adigu dadka waxaad u sheegi karaa in dhinac ayaga isdoortay doorasho rasmi ah wax fariin oo idiimid ma jiraa oo dhinaca xukuumadda ah maadaama ra'iisaruhu uu gacanta ku hayay arrintan uu qoyga fiidku haa waa nala joogay maxaa hadda doonaysaan marka anagu waanu istooranay wax weeyaan gudoonka iyagiina waanu dooranay waxaanu doonaynaa doorashadii xildhibaanada iyada inaanu qabsano kalsoonina shacabka iyagu waa nagu qaba annaga waad maasan tahay kolaba doorashada dhinacan ka imaan doonta waqooyiga waa muhiim muddo dheer doodeeda taagneed ilaa doorashada waxay qayb ka tahay Soomaaliya heshiisada waxay dib u dhigay hadiiba laga soo gudbay marxaladihii qayb ka mida oo wajigii koowaad soo dhamaatay haddana ay halkan wax marayaan sidee ayaa ku wada shaqeyn doontaan 11-kiina xubnood taasi waxay u taallaa anagu maadaama mar walba waxaanu diyaar u nahay shaqo waxay u taallaa oo hawsha hagaya oo dhammaynaya xafiiska prime ministerka adiga ka shaqsi ahaan qof dhalinyaro baa tahay hool culusna weydii hortaallaa dad ehel ku ah oo tartamaya ayaa la rabaa inaad garsoor u noqotaane sida wax ku socdaan maxay kula tahay anagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaanu cadaaladda sugno mar walba waxaanu diyaar u nahay qof inuu xaq u hiiyo in xaqa loo hiiliyo mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu habkii prime ministerku nagu magacaabay iyo dardaarankiisa inaanu fulino waa garta marka xagee way meesha wax ka socon lahayeen haddaad idinku sidaa daacad u tihiin
marada kale ayaad weydiin kartaa xaq iyo wax ka socon leeyahay anagu diyaar baanu nahay daacad baanu nahay hawsha siyaasadda ku socodsiineyna wax naga xumeyna ma jiraa laakiin hal dhinac baad taageero u tihiin idin soo magacaabay la joogtaan isdhexgal ma jiro wada shaqeyn ma jirto laba group baad tihiin soo ma idna taageero anagu ma nihiin waxaanu nahay gudda dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan la soo magacaabay oo guddi heer qaran ayaana prime minister ku soo magacaabay cid aanu taageero u nahay iyo cidna dhinac joogta iyo cid aanu heereen midna ma jirto kaasi waxa uu Saleeban Ciidid Cusmaan oo ay gudoomiyuhu u doorteen garab kamida gudiga maamulka doorashada xubnaha gobolada Waqooyi ee Soomaaliya oo caawa laba garab u kala jabay kuwaasi oo laba gudoomiye ee ku xigeenkooda ku doortay magaalada Muqdisho ama laba gudoomiye ee laba ku xigeenba doortay toddoba xubnood oo kamida ayaa doortay gudoomiye ku xigeen toddoba xubnood afar kamida waxay ka yimaadeen dhinaca ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya saddex xubnood oo xukuumadda ayaa toddoba ku ahaa halka afarta xubnood ee kimidina Cabdi Xaashina iyagana ay gudoomiye ku xigeen ay doorteen xubnaha soo dhaweeyay waxaa kamida wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xubna siyaasiina oo gobolada Waqooyi ka soo jeeda oo xildhibaano ku jiraan oo labada dhinac sidaas oo kale u hambalyeeyay ama taageeray magaalada Muqdisho maanta waxaa gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen u kala doortay laba garab oo ka mid ah gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka soo gala baarlamaanka waa ka yimaada dhinaca gobolada Waqooyi ee Soomaaliya gudiga maamulka doorashada Soomaaliland xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska dhex doortay gudoomiye iyo ku xigeen sida lagu shaaciyay barta Facebook ee gudiga doorashada ee feed waxaa gudoomiye u doorteen Qadar Xariir Xuseen halka gudoomiye ku xigeen loo doortay Najiib Xuseen Soomaale gudigan isdoortay waxay ka koobnaayeen toddoba xubnood toddobaas xubnood saddex afar ka mid ah waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca gudoomiye waa afar xubnood oo ka mid ah waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule Qadar halka saddex xubnoodna ay ka yimaadeen dhinaca xukuumadda waxaa ka maqnaa afar xubnood oo iyagana ka yimid dhinaca gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi kuwaasoo iyagana daqiiqada kadib Muqdisho kulan ay ku yeesheen ku doortay gudoomiye iyo ku xigeen waxay ka dhigan tahay in gudigaasi oo 11 xubnood ka kooban ay leeyihiin laba gudoomiye ku xigeen iyo laba gudoomiye oo labaduba laba garab kala ah Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo wixii u kala safan yihiin Mahdi Maxamed Guuleed wali xukuumadda Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in xafiiskiisa laga hagi doono arrimaha doorashada gobolada Waqooyi ee gudigan sida ku shaqeynaya wax warar kama soo bixin waxaa keenay in uu waramay Saleeban Ciidid Cusmaan oo ay gudoomiye u doorteen garab ka taageersan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi warbaahinta radio kulmiye waxaan ku socodsiinayaa doorashada Soomaaliland la mid maaha doorashooyinka kale ee maamul goboleedada ee Soomaaliya waxa hagaya oo gacanta ku haya prime ministerka xafiiskiisa waxaanu kala tashanayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare heshiisku sidaas ayuu ahaa waxaanay keeneen labadoodu min afar xubnood gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenku min afar xubnood bay keeneen prime minister kuna wuxuu ku karay saddex xubnood waxaana lagu heshiiyey sideed xubnood inay isdoortaan waa gartay maadaama afartii xubnood ee ra'iisul wasaare ku xigeenku maanta ay isdoorteen iyagoo aan waxba nasi ogeysan annaguna waxaanu isdooranay mid rasmi ah oo wax weeyaan afartayadii ayaa isdooranay saddexdii kale dhinac xukuumadda ka yimidna xaggee bay jiraan ma dhankiina mase dhinac kale saddexdii xagga xukuumadda ka yimid waa maqan yihiin labada dhinacba ma jiraan miya anagu laba dhinacaana kuma ogin dhinacana kuma ogin laakiin sawirra la soo bandhigay waxay muujinayaan in toddoba xubnood oo afar ka yimid dhinaca ra'iisul wasaaraha ku xigeenka saddexna xukuumaddii ay magacaawday toddobadaas inay doorasho galeen oo ku xigeen iyo gudoomiyaha doorteen sawirrada waxa la qaaday intii aanu seminaarka ku jirnay hudheelka aanu deganaa rabo sawirro rasmi ah maaha kuwa maxay idan idinku uga soo dhex muuqana marka intaa tababarka ku jirteen isku meel baanu deganay laakiin maadaama tiimkaasi ay shir la dhawaadeen wax weeyaan toddobaad halkaasaa lagu qaaday sawirrada anagu sawirrada ma ogin marka aad sida aad ii sheegtayba doorashadii ay aydaan idinku warhayn dhacday ma baarteen sababta ma la weydiiyey muxuus ayaa waxa idinka dhexeeya dhaliyaradiinan gudiga ah waxaad weydiisaa su-aasha gudiga federaalka heer fiit ayaad weydiin kartaa taa sababta ay isula socotiin waayeen annaga shaqo noo taalmaa taa adiga maxaa ogtahay oo dadka u sheegi kartaa anigu dadka waxaan u sheegi karaa in dhinac ayagii isdoortay doorasho rasmi ah wax fariin oo idiimid ma jiraa oo dhinaca xukuumadda ah maadaama ra'iisul wasaaruhu uu gacanta ku hayay arrintan waqooyiga
rasiidku ha waa nala joogay maxaa hadda doonaysaa marka anagu waanu dooranay waxa weeyaan gudoonka iyagina waanu dooranay waxaanu doonaynaa doorashadii xildhibaanada iyada inaanu qabsano kalsoonida shacabka iyagu waa nagu qabaa anaga waad maasan tahay kolaba doorashada dhinacan ka imaan doonta waqooyiga waa muhiim muddo dheer doodeeda taagneed ilaa doorashada waxay qayb ka tahay Soomaaliya heshiisada waxay dib u dhigay haddiiba laga soo gudbay marxaladihii qayb ka mida oo wajigii koowaad soo dhamaatay haddana ay halkan wax marayaan sidee ayaa ku wada shaqayn doontaan 11kiina xubnood taasi waxay u taallaa anagu maadaama mar walba waxaanu diyaar u nahay shaqo waxay u taallaa oo hawsha hagaya oo dhammaynaya xafiiska prime ministerka adiga ka shaqsi ahaan qof dhalinyaro baa tahay hool culusna weydii hortaallaa dad ehel ku ah oo tartamaya ayaa la rabaa inaad garsoor u noqotaane sida wax ku socdaan maxay kula tahay anagu mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu cadaaladda sugno mar walba waxaanu diyaar u nahay qof inuu xaq u in xaqa loo hiiliyo mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu habkii prime ministerku nagu magacaabay iyo dardaarankiisa inaanu fulino waa garta marka xagee way meesha wax ka socon lahayeen haddaad idinku sidaa daacad u tihiin qolada kale ayaad weydiin kartaa xagee wax ka socon lahayeen anagu diyaar baanu nahay daacad baanu nahay hawsha siyaasadeed ku socodsiinaynaa wax naga xumina ma jiraa laakiin hal dhinac baad taageero u tihiin idin soo magacaabay la joogtaan isdhexgal ma jiro wada shaqeyn ma jirto laba gruub baa tihiin soo ma cidda taageera anagu ma nihin waxaanu nahay guddi dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan lasoo magacaabay oo guddi heer qaran ayaan nahay prime ministerku soo magacaabay cid aanu taageero u nahay iyo cidna dhinac joogta iyo cid aanu heelayna midna ma jirto kaasina waxaa saleeyaan ciidid Cusmaan oo ay gudoomiyuhu u doorteen garab kamida gudiga maamulka doorashada xubnaha gobolada Waqooyi ee Soomaaliya oo caawa laba garab u kala jabay kuwaasi oo laba gudoomiye ee ku xigeenkooda ku doortay magaalada Muqdisho ama laba gudoomiye ee laba ku xigeenba doortay toddoba xubnood oo kamida ayaa doortay gudoomiye ku xigeen toddoba xubnood afar kamida waxay ka yimaadeen dhinaca reer wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya saddex xubnood oo xukuumadda ayaa toddoba ku ahaa halka afarta xubnood ee kimidina Cabdi Xaashina iyagana ay gudoomiye ku xigeen ay doorteen xubnaha soo dhaweeyay waxa kamida wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xubna siyaasiina oo gobolada Waqooyi ka soo jeeda oo xilibaana ku jiraan oo labada dhinac sidaas oo kale u hanbaliyay ama taageeray